سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته كلانتي وعنا ونكسن دا وضي المل والبقض جوكتان با وضا بدا أدورار كينا كم بغلي دونتان وحاكم دا رئيس الوزراء دالك إيتوبيا دكتور أبي أحمد يا لغو باقي سيدا وقود لقصها بدن إن أسوا أفجر دغالك كسعود وقويق دالك إيتوبيا ولنا يما دا حل وحكوالها ودغالك سي لغو باقسن كروم هيا دا نوبل بيز برايز كبحسا labada kun iyo sagaal iyo tobanka ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia oo aqoonsatay inuu yahay nabadoonka geeska Afrika ayaa ugu baaqday inuu sida ugu dhaqsaha badan dagaalkaasi soo afjaro. Sidoo kale dagaalka qarar ayaa laga soo sheegay magaalada Shiraro iyo deegaanada ku hareereysan dagaalkaas oo u dhaxeeyay xoogga TPLF iyo ciidamada Eritrea. Qodobada kale ee wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah xisbiga Balderes ee gudoomiyaha u yahay ninka lagu magacaabo Kinda Nega oo dawladda federaalka Ethiopia isbuuc dhaweeyay xabsiga ka sii deysay ayaa ugu baaqay dawladda federaalka inay marnana hakinin dagaalka ka socda waqooyiga dalka Ethiopia. Asoo ugu baaqay siyaasiinta axmarada inay weeraro xoogan ku qaadaan dhulka ay kaga sugan yihiin xoogga TPLF dagaalkana inaan marna la hakin. Asoo ugu baaqay in xoogga TPLF jabeen axmaraduna ay jaaniskaasi ka faa'iideysato. Sidoo kale khilaaf weyn oo wali xal laga gaarnay ayaa u dhaxay ra'iisul wasaaraha iyo qoomiyadda axmarada ayadoo la qaban qaabinaya dalka Ethiopia inuu shir weyn qaranka dhaco. Sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ka socda abaabulka shir weynaha qaran sida ay Soomaalidu kaalin weyn uga qayb qaadan lahayd ayadoo TV-ga dowlad deegaanka Soomaalida uu dood wadaag qabtay arrin fiicanna halkaasii ay Soomaalidu aad ugu xarin ay Soomaalidu arintaasi aad ula riyaaqday ayadoo hadalla muhiim ahaa oo dhaxalgal ah halkaasii laga soo jeediyay. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkeena ku maqli doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 13ka bisha 2022. Hadayna u gudagalo wararkeena oo faahfaahsan, dagaal qaran ayaa laga soo sheegay galbeedka gobolka Tigray, dagaalkaas oo u dhaxeeyay xoogga TPLF iyo militariga dalka Eritrea. Xoogga TPLF ayaa halkaasii difaacada kaga jira iyadoo ciidamada Eritrea la sheegayo inay dagaal qaran oo cir iyo dhul ah deganadaasi ku hayaa waa deganada Shiraro iyo aagga loo yaqaan difaaca Tigrayga. Aagaasi waxaa laga soo sheegay dagaalada u qaran u dhaxeeya militariga dalka Eritrea iyo xoogga TPLF ayadoo dawladda Eritrea ay rabto inay ka hor dagto nabadda loogu baaqay dalka Ethiopia inay ka dhacdo. Ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia uu dagaalka ka joojiyo waqooyiga dalka Ethiopia miiska wada hadalkana la isku yimaado. Dawladda Eritrea ayaa waxaa la sheegay inay ayadoo marnana ayna nabadda Ethiopia ka shaqeynin ayadoo la sheegay in hadda dagaal carcar horna ay ku soo qaaday waqooyiga dalka Ethiopia ayna ku baaqaysay inay dawladda federaalku gudaha u soo gasho waqooyiga dalka Ethiopia si loo cirib tiro xoogga TPLF. Hase yeeshee dawladda Dr. Abiy Ahmed ay hadda moodaa inay u janjeersatay dhanka nabadda ayadoo ra'iisul wasaaruhu ku sugan yahay gobolka Axmarada halkaana ay isku wajahayaan asay iyo siyaasiinta Axmarada. Siyaasiinta Axmarada ayaa ra'iisul wasaaraha waxay kaga aragtay duwan yihiin inaan gobolka waqooyiga dalka Ethiopia la geli karin ayaday xoogga Axmaradu ay ku baaqayaan hadda Tigrayga inay jabeen inta ugu dambeysana inay la soo cirib tiro. Hase yeeshee ra'iisul wasaaraha ayaa waxa uu ku baaqay maadaama la siiyay warqada Nobel Peace Prize ka inuu hadda inta ka dambeysa una dagaalka sii wadi karin dalkuna inuu inta ka badan dagaalka ku jiri karin dagaalkana la soo afjari doono asagoo gabi ahaanba xariga ka sii daaya ama xabsiyada ay ka hawleleen xoogaga mucaaradka ugu tuunka weyn xoogga TPLF. Sidoo kale xisbiga mucaaradka ee qoomiyadda Axmarada Balderes ninka gudoomiyaha u yahay ee loo yaqaan Xtinda Nega ee dowladda federaalka Ethiopia xabsiga ka sii deysay maalmo ka hor ayaa ugu baaqay dowladda federaalka inay marnana hakinin dagaalka lala galayo xoogga TPLF. Asagoo horey u sheegay inuu jiida hore tagi doono ayaa waqti uu isku yeedhay guddiga fulinta ee xisbigiisa ayaa waxa uu sheegay inay dagaal xoogan qaadi doonaan. Asagoo ugu baaqay siyaasiinta Axmarada iyo xisbiga Axmarada ee talada haya inay dagaalka soo wada galaan haddana ay tahay waqtigii Axmaradu ka faa'iideysan lahayd sida ay u leedeen xoogga TPLF dagaalkana aan marnana la hakinin. Gudoomiyahaas ayaa waxa uu ku dhawaaqay dagaal cusub oo ugu baaqay qoomiyadda Axmarada inay gabi ahaanba dagaalka soo gasho asagoo sheegay inuu jiida hore tagi doono weeraro xoogan uu ku qaadi doono dhulka ay ku sugan yihiin xoogga TPLF sida gobolka la isku hadlay Wolliked ee dowladda federaalku dhawaan ku sheegtay inay ciidamadoodu dib uga soo bixi doonaan dhulkaasna uu yahay dhul Tigrayga. Hase yeeshee qoomiyadda Axmarada ayaa gabi ahaanba qaadacday hadalkii ka soo jeeday dowladda federaalka ee ahaa inay ciidanka federaalku ka soo bixi doonaan dhawaan gobolka Wolliked ee isku haysteen qoomiyadda
axmarada iyo tigreega ayadoo maalmihii ugu dambeeyay dhulkaasi ay ka socdeen dagaal aad u qaran oo u dhaxay xooga TPLF iyo militariga dalka Itoobiya hase yeeshee ra'iisul wasaaraha iyo qoomiyadda axmarada ayaa aad u sii kala fogaanaya ilaa waqtigii uu ra'iisul wasaaruhu uu ku baaqay inuu xooga mucaaradka gabi ahaanba oo daa laga furi doono ayadoo xooga hordhaca sida kuwa oromada iyo tigreega iyo extinda oo ah gudoomiyaha world race ay horey dowladda federaalku u sii deysay dowladda federaalka iyo qoomiyadda axmarada ayaa la garanayay meesha ay isla mari doonaan iyadoo la qabanqaabinayo inuu shirweyne qaran dalka Itoobiya ka dhaco oo dalka Itoobiya guud ahaanba laga dareemayo mar dhowna la rabo inuu furmaayo dowladda horey ay u magacowday guddiga commission-ka shirweynaha qaran ama sukeenida siyaasiyiinta iyo xoogga mucaaradka ra'iisul wasaare Abiy Axmed ayaa hadda waxa wajahaya caqabad kale oo kaga imanaysa xoogga axmarada oo ayagu ku baaqaya inaan shirweyne qaran la qabanin xoogga TPLF-na wax heshiis ah lala galin ayagoo ku baaqaya hadda tigreega weena jabeer inta in ka badan hadda in la soo afjar karo waxa uu hadda u dhaxay in tiray lala galana una jirin sidoo kale ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed ayaa lagu baaqay sidoo ugu dhaqsaha badan in soo afjar dagaalka ka socda waqooyiga dalka Itoobiya ayaa dawladda Norway ugu baaqday inuu dagaalka soo afjaro dawladda Norway oo inta badan shirkadda ka hawlgashay Nobel Peace Prize ka ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya ugu baaqday cid kale halka ka gaari karta dagaalka ka socda waqooyiga dalka Itoobiya inuu ra'iisul wasaaraha kaliya yahay haddana sida ugu dhaqsaha badan amar lagu siiyay inuu dagaalkaasi soo afjaro miiska wadahadalka la isku keeno xoogaga mucaaradka iyo dawladda federaalka sida ugu dhaqsaha badan loo galay xal siyaasadeed dalka Itoobiya looga baajinay dagaalku inta ay ka badan inuu sii soconin dagaalka halka san iyo dhowrka bilood gudaha la gar ee dalka Itoobiya ka soo dhacayaan wali waxa la ahaa loo gaarin ayadoo gacanta laga saaray ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya inuu soo afjaro haddana aad muddo ra'iisul wasaaruhu inuu qabanqaabada joojinta dhiigga ku daadanaya waqooyiga dalka Itoobiya inuu bilaabay ayaa hadda waxaan moodaa xaaladdu inay cirka isku sii shareerso iyadoo dawlado badan ay ka qaylinayaan arrintaasi si xal looga gaarin lahaa Norway ayaa noqotay dalkii ugu dambeeyay soo faragelisay xaaladda dagaal ee ka taagan waqooyiga dalka Itoobiya dalka Norway ayaa hadda waxa uu noqday dalka uu istaagay inuu nabad ka keeno dalka Itoobiya ayadoo ra'iisul wasaaraha lagu cadaadinayo inuu arrintaasi soo afjaro maalmaha soo socda uu la yimaado waxaad cadaan ah oo keenaysa in dalka Itoobiya ay nabad ka dhalato sidoo kale ra'iisul wasaare ku xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya Demeke Mukanen ayaa la xiriiray wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Norway ayagoo ka wada hadlaysay xiriirka labada dal iyo dalka Itoobiya nabad looga dhalin lahaa sidoo kale dawladda federaalka Itoobiya ayaa hadda u istaagtay sidii dalka Itoobiya ay nabad ku dhalanay sida lagu sheegay bijka dawladda qodobka warkeena ugu dambeeyay dawladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxa ka socota u diyaar garow shirweynaha qaran ee dalka Itoobiya ka dhici doona ayadoo dawladda deegaanka Soomaalidu ay furtay dood qaran oo dawladda deegaanka Soomaalida si ay aqoonyahanka wax garadka iyo dawladduba ay isla meeldigan cid kale ee matalaysa shirkaas ee dawladda deegaanka Soomaalida xaqooda u soo dhicinay dawladda deegaanka Soomaalida ayaa hadda hoos siyaasadeed u soo dhaadhisay ayadoo shacabka u soo bandhigtay in ay cid kale ay ku qiracsayeen ee shirkaasi uga qaybgalaysa miiska wadahadalka la yimaadaan xoogaga mucaaradkahana loogu baaqay in ay ayaguna si soo tanaasulaan ayna soo xulshaan qofka keli ay ku qancaan inuu deegaanka wax u qaban karo iyadoo dawladda loogu baaqay inay marnana arrintaasi ayna ka baaqsanin shacabkana ay soo dhaadhigto tan iyo kulanti dambe wacan salaamu alaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh.